wadaal kulanta waxaan wanaagsan een waxa jooga beel oo qubo uu ka baxay een meesha inaba caadi ba gabadhaan qubo jirtay saa u jeedaa ka buu qowraayo hadda 22 xaba cun xasro 22 xaba qubo ee xaq abal lacag waa waxa wadaal kulanta waxaan wanaagsan een waxa jooga beel oo qubo uu ka baxay een meesha inaba caadi ba gabadhaan qubo jirtay saa u jeedaa ka buu qowraayo een mid rikaar itaaru fiixay itaaru dhibata iyo xasaray daawadaal idigaysta ay marka qumbaan gabadh baa lahayd ay inaa loo qoraar rabi ay yinkii waxa ku dhameey daawadaal ma tiin ha qumbaan dabar xanuunku uroon yahay kelyaalka dhanka ragga wax dhan waxas beebi ma sir waard allah uroon yah hay sis u dhay xumbi gabadhii wax dhame iidan riska dayo shaal ninka babana wax xuna walaha babana ragga xuna ma tiilo la saamal wa gabadhii adii xumbi ay ku hadii adii afartan asgar la bisi saala habad xumbi uureen hada 22 xaba cun xasro 22 xaba qumbi ee xaq abal lacag waa waxa dhaw afartan aan gaara steela bisuu yar saxbad miyey walaalayaan may may ani hada hada waa u reeyo mooy ida xatee ya waa u reeyo adii afartan aan jooga steela xabad qumbi leenina xasan oo birtan birtan loo sharax birtan maxaa loo talgal birtan sideed baa loo keen ina dhul ay foogto ay oo meena lamu dhulku dhagax ee inaa lagu faawo oo la jaro asaaska lagu keeno oo sarta lagu dhisaayo garweyn ta loo yaqaan waay soomaalo iska dhib badan taa iidana meenaa xumbi iidana xumfii oo ku gash soomaali iidaa dii oo xagna inaa iida waxoo lagu soo sameeyo iidana waa kordhinaysaa meenaa si fiican هاد دعاء لو كان أساس إذا كم في خوي كده إيه ده ولا وكان له خمبوك في خطاد ما حكى له خوك يا أم بلق سوي كده يعني واحد كلام مقصر خمبوك في خطاد دنا أساس سمستان ترى يكون لكن هذه إذا عسى ما سوقت مس إذا دوا سوقت أنا مسك عريت دت كاسي وأساس وكاس ده هو كيف ما قدر دت كو أساس كلام كساخات هاي ببنا كساخات كديبنا وقف شقيستة كديبنا وقف شقيستة ما هو ما هو سوف أو طالع سوق قدام ببنا وقاطع إيش أساس وكاس ده أنا نخمبها إنك في أنك فوق أنا وستي kumbuyon kiriyo boshiyon kuwata hadi makino ni kan la bosta sala wata en waso gret mi almis shafta ku soqad wala shafta lan soqad ma wax antu qadma haye shafta lan soqati bod lan soqad sahib sahibi ku soqad ha hadna hadi igdan dum waay aan ku shaqaysta ma waay hadda di igdan dadun bir tokol la shafta ku soqad sif yaal in sidee buluna lugsiwa moska wax kasta galeysa laakiin tani akii xama dam makla qumbaha si sheekh raabi en waxa noo sheegtay qumbaha si saxad inta u roya qumbaha si saxad waxa u roya kaliyash ko ay dib marka atid no si suuxu sa dhamaan ta ma dhaqaaf gardi ay kaliyash ana sifaa kaaza di meena dawo ci gos gos ahed kaaza nadiifay nakhii adaanay nakhniisa badane dankara ganimirin urooya hadaraga naag asjiirtiro oo tarawir oo ku jiro dhaq waa abosto wixii wasafo oo hoostis deganna wax soo baxana uu kaadina macna waa kaadi waa kaadi atay nafniisa wixii wasaq maashi yar dhan wax soo baxa sax isii siis dalas gala laakiin akhoon wallah ka soomaalida ma yaqaanima xamar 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 halkii midka umar daaf loo yaqaan halkii waxaa laga gaadhay $100 camal nus dollar ik is kaabila gata laaki sidii sib daro gata dabar xanuun ka fiiloon xaq xanuun wa xalaas is uruu daw fiican qurax badan hadii ninka ma ana asdirin
كليان كستيفيس لوروو وسيال وصفا هاي ولو سوق قرى قروى لو ديغا قلب سواح خاد قرى عشو وقاما سيفي عان امسكال قرافة لو سوا هذا حبدان انجكت انت ميخال القرى بيرت ميخال لو تريع بيرتا لعق اهن حبد بي وحالو كيرنا كون اشتغ بخل نبت سوق قران واكس بخنتنا لكسيسا اسكدر لو كنو التوالي لو كشيني صومالي او تغا اه اي كدب من عدن وحا سووز غير انشور وحا لاس سووز لحي الى يكون نسيب لو كن سدح كن افر كن عملو تغا اه حمر وكيني جاي ميخال قرا كده شنكونا حمر شنكو لحكو على القرا اه حسن هو ما سنتا داو ديال في ديال انت وبحنا اللي كان حوانين شعترولي ما شاء الله سبحان الله أنا أدور في جوا كامل.